بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله. انت هذا بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت وحن جوجنا ديجانك اللي انت وكدر سن قولك قبلي وحن نمد ديجانك ساكا انا قدون سينو ديق عيد سينة way soo direen walaalo degan qurbaha degan lacagta la gudoonsiinayay waa lacag $1,000 ah waa 30 qof ayaa la siin doonaa qofkii waxa siin doonaa lacag u dhiganta $30 ee qofkii qaadan doona lacagtaas waxa ka mid tahay deeq walaaluhu ku soo hagaajiyeen aniga oo Cabdiraxmaan Muuse Tabaca iyo Muumin Xuseen deeqda waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii duufaanadu ay saameeyeen gobolka Awdal. Walaalo waxay garteen in lacagta $1,000 oo kamid ah la keeno deegaanka Ilinta la siiyo oo ay carruurtu ku ciitiyaan. Lacagtii baan soo qaadnay, saakana shisha la siin doonaa. Barnaamijka soconaa waa barnaamijka noocaas oo kale ah. Waxaan ku dari lahaa dardaaran yar oo kooban oo dadkan deegaanka siinayo. Walaalayaal, waxaan maanta ina fari lahaa fariin aad adduunyada akhira ku liibaanaysaan. Marka hore waxaad yeelaysaan dhaqankiinii wanaagsanaa ee iscaawinta lahaa, ee beer wada qodashada lahaa, ee xoolo wada dhaqashada ahaa, ee fiicnaa wata. Weligiin haddii dhibaato timaado, iscaawiya, idinku iscaawiya. Ha noqonina dadka caawimada qaata, ha noqonina haddii aadan u baahnayn. Waxaan inaga waaninayaa inaad noqotaan dadka ku walfay caawinada. Markay maqlaan wax la caawinayaba, marka waxa uu dabar roora, ha qaadanina wax caawimaa, ha qaadanina ilaa inaad u baahantiin mooyaane. Waa waanada aan siinayo. Waxaa ka wanaagsan qofku inuu beertisa qotaa ka wanaagsan inuu raadsado mucaawin, uu raadsado. Marka walaalayaal, waa waanada aan siinayo taas inaad beerina iska qodataan, xoolihiina dhaqataan, iscaawisaan. Walaalihiin yaan carruurtii ni ciisaan bay garteen, walaalihiina u ducaynaysaan. Marka barnaamijka maanta socona waa barnaamijka ciidinta. Markaan deegaankan la soo xiriirnay, qaar ka midii waxay xuleen dad wanaagsan oo aad ugu baahan hawsha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoloyinkii soo bixiya deeqda. Ilaahay ka abaalmariyo qoloyinkii deegaanka deganaa, tuuladii aan ugu nimid hawsha xulena. Aad iyo aad baan iganu bogaadinaynaa. Marka waxaan bilaabi doonaa qaybintii, baan bilaabi doonaa. Wasalaamatiin.